waa qaybtii saddexaad ee taxanaha halka ay ka timid Ankara, horumarka ay gaartay iyo halka ay joogto. Waxaanu qaybtan kaga hadlaynaa arrinta la xiriirta sida milatariga Turkigu ay u yihiin kuwa awood ahaan dhisan, furimaha ciidanka Turkigu dagaalada ha aadaan, Turkiga iyo awoodda ee kistarada ay uu haysto ama dheeraadka Recep Tayyip Erdogan, inaan yeelano awood ciidan, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba, waa khasab ee ma aha aragti. Turkigu waxa uu garowsaday meesha ay ku jirta awooddiisa ciidan, siyaasadeed iyo juqraafi ahaan. Wuxuu ogaaday in afgembigii dhicisoobay uu ahaa shirqool dibadda laga soo maleegay, lana dhayalsanaya awoodda Turkiga. Taasi waxay ahayd siiridii bilowga ama dhawaaqii ugu horreeya oo loogu yeeray iska horimaadka iyo muujinta awoodda. Waxayna hawli ka bilaabatay sugidda xuduudaha biriga, iyadoo oo faragelin ciidan lagu sameynayo Suuriya afar jeer. Middii koowaad waxay ahayd 2016 bartamaheedii, kadib afgembigii Luuliyo, ku dhowaad bil kadib, waxaana Turkigu uu weerar ku qaaday waqooyiga Suuriya, gaar ahaanna gobolka la yiraahdo Jarablus, oo ay ku sugnaayeen ururka Daacish iyo xoogaga dimuqraadiga Suuriya, kuwaasoo Turkigu argagixiso u aqoonsan yahay. Tii labaad waxa ay ahayd 2018, waxaana Turkigu weerar ku qaaday xoogaga dimuqraadiyadda Suuriya. Tii saddexaadi waxa ay ahayd 2019, waxaana ay la baxday Nabci al-Salaam, iyadoo oo Turkigu weerar ku qaaday waqooyiga iyo waqooyi bari ee Suuriya. Midda afraadna waxa ay dhacday 2020, waxayna la baxday Daric al-Rabiic, waxa ay ahayd middii ugu caansanayd uguna adkayd. Ciidanka Turkigu waxa uu markii ugu horreysay iska horimaad la garay ciidanka maamulka Suuriya, kaasoo gacan ka helaya Ruushka iyo Iiraan. Iska horimaadyadu waxa ay ka dhaceen goobaha hubku ka caagan yahay ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Dagaaladaasi Turkigu waxa uu isku daray isla'egta Suuriya, isagoo iska dheetiraya dhaliilada reer galbeedka, una dhowaanaya Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo sameeyay waxa loo yaqaano saddexda dagaal joojinta. Dhanka Ciraaq, waxaa sii ballaartay joogitaanka ciidameed ee Turkiga, kaasoo dagaal kula jira xisbiga shaqaalaha ee kooxda Kurdida. Sidoo kale Turkigu waxa uu cabeeyey ciidanka si ay u sugaan xuduudda badda, isagoo dhoolatus ciidameed sameeyay 2019, kaas oo loogu magacaabay waddanka Baluugga ah, waana dhoolatuskii ugu weynaa ee abidal qabto. Turkigu waxa uu damacay inuu dhoolatus ku sameeyo biyihii saddexda si uu u diro 2 fariimood oo kale ah: in Turkigu awoodo inuu dagaal ka galo dhinac walba isku mar, inuu awoodo inuu difaaco xuquuqdiisa kheyraadka badda. Sidoo kale Turkigu waxa uu dhaqaaqay inuu xarumo muhiima ka samaysta gacanka carabta markii uu la galay khatar heshiis ah inuu saldhig ciidan ka samaysto dalkaas 2017. Dhanka waqooyiga Afrikana, dhammaadkii 2019 waxa uu Turkigu heshiis amni la saxiixday xukuumadda Liibiya, waxaana milatari ahaan kala qayb qaatay in go'doonka uga qaado Tripoli, kaasoo uu saaray jeneraal Khalifa Haftar. Sidaasna waxaa hawada Liibiya ay ku noqotay mid gacanta ugu jirta xulafada Ankara. Koonfurta Qawqaasna, dhammaadkii Sebtembar 2020, gaar ahaanna markii uu dagaal ka dhex qarxay Armeniya iyo Azerbaijan, markaasi waxa uu sheegay la taliyaha sare Erdogan in Turkigu ku yiri Azerbaijan, inta aad rabtaan taga. Azerbaijankuna meel fog ayay tageen. Turkigu waxa uu la garab istaagay awood iyo diblomaasiyadba. Muddo 6 isbuuc gudahoodna dagaalkii waxa uu ku soo afjaray guushii Azerbaijan, waxaana la kala saxiixday heshiis uu garwadeenka ahaa Ruushku. Bariga Afrikana, Turkigu waxa uu joogitaan ciidan ku leeyahay Soomaaliya. Haa, taasi waxay ahayd ogeysiin iska horimaad iyo bog cusub oo uu furay xiriirka Turkiga la lahaa reer galbeedka. Turkiga oo waddaniyad badan, dabajoog iyo kaxoroobid, waxaa isbeddelay miisaankii awoodda iyo isbahaysigii siyaasadeed ee gudaha Turkiga. Sida wargeyska Le Monde ee Faransa laga leeyahay, xisbiga cadaaladda iyo horumarintu waxa uu gaashaan buursi la samaystay xisbiga shaqaalaha ama shaqada qowmiga ee Turkiga. Saraakiisha awraasi guna waxa ay cod ku yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda, kuwaasi waxa ay taageerayaan in loo dhowaado Raashka iyo in laga xoroobo hoggaanka reer galbeedka, ayuu ku yiri warbixin uu qoray. Tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga,
labadii kun shan iyo toban ilaa laba kun lix iyo tobankii siyaasadda Turkiga ee ku aadan reer galbeedka hal qaab ayuu ku socday, taas oo ahayd u dhowaansho, balse kadib luuliyo laba kun lix iyo tobankii wax walba way isbeddeleen. Turkigu waxa uu noqday mid waddaniyaddiisu sii badatay, isla markaana noqday awraasi. Waxaa isku dhowaansho dhex maray Turkiga iyo Ruushka heer ay gaaraan in dhibaatooyinka ay wada xalliyaan sidii ka dhacday Suuriya iyo weliba sidoo kale koonfurta Qowqaas. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga Oktoobar laba kun iyo labaatan in midowga Yurub gacantiisa uu gacansiinayo Griigga iyo Qubrus oo uu isku beddelay urur aan waxtar iyo aragti midna lahayn. Madaxweynihii hore ee Faransa Nicolas Sarkozyna wuxuu sheegay sannadkii laba kun lix iyo tobankii in Turkigu ka Yurubnimo hooseeya Ruushka wax boosana uusan ku lahayn midowga Yurub, balse Turkigu meel walba oo Yurub laga saamayn karo waa uu joogaa, wuxuuna gacanta ku dhigay furaha tuubada qaxootiga, arrinkaas oo qaaradda Yurub hurdaal'aan ku riday. Laba kun shan iyo tobankii xaaladda ayaa cirka isku shareertay kadib markii boqolaal kun oo tahriibayaal sharci darra ah ka soo gudbeen Turkiga. Qalalaase ayaa ka bilowday dowlado badan oo Yurub ka mid ah, waxaana soo batay kaalinta midigta fog. Bilowgii laba kun iyo labaatan Turkigu waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu xuduudaha furay, xukuumadduna waxa ay basas u diyaarisay dadka raba inay Griigga u tallaabaan. Dhanka fariimaha astaamaysan, maxkamadda dastuuriga ee Turkigu waxa ay ku dhawaaqday in Hagia Sophia laga beddelay mutxafnimo loona beddelay masjid dhammaadkii laba kun iyo labaatankii, arrintaas oo ka caraysan dowlado badan oo Yurub ah oo ay hor kacayso Faransiisku. Sida loog yahay, Hagia Sophia waxa ay ahayd kaniisad, waxaa loo yaqaanay inay ahayd jawharada Yurub xilliyo hore. Cusmaaniyiintii ayaa u beddelay masjid, kadibna xilliga Ataturk ayaa loo beddelay madxaf, arrintaas oo uu soo dhaweeyay Griigu. Laba kun sagaal iyo tobankii Turkigu waxa uu faragelin milatari ku sameeyey Liibiya isagoo ka hor imaanaya danaha Faransiiska. Waxay kula cartantay midowga Yurub iyo Maraykanka inay u direysa maraakiibta sahamiya gaaska goobaha lagu muransan yahay. Xaaladduna cirka ayay isku shareertay badda Mediterranean-ka iyada oo lagu sigtay iska horimaadyo halkaasi ku dhex mara Turkiga iyo Griigga, marna Turkiga iyo Faransiiska. Turkigu waxa uu ka hor yimid Maraykanka iyo cunaqabataintiisii, waxayna iska dhagatirtay dhaliilaha gaashaan buurta NATO markii ay soo gadatay nidaamka gantaalada difaaca ee S-400 ee Ruushka laga leeyahay. Waxa uu la calaamadsaday xuduud badeedda Liibiya isagoo ka hor imaanaya waxa uu doonayo Griigu, isla markaana uga jawaabaya waxa ugu yeeray iskudayada lagu doonayo in gobolka lagu go'doomiyo, taasoo ahayd fariin uu ku tilmaamay golaha gaaska badda dhexe oo ay hor kacayaan Israa'iil, Masar iyo Griigga. Dhadhaaqyada Turkigu waxa uu wargeyska DBF laga leeyahay Jarmalka ku tilmaamay inay yihiin siyaasad qariska xoornimo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiguna waxa uu ku tilmaamay inay tahay halis awoodda milatari laga doorbidayo mid diblomaasiyadeed, balse midowga Yurub waa libaaxaan miciyan ahayn marka ay arrintu Turkiga tahay. Middaasoo uu Erdogan mar hore fahmay sida uu qabo wargeysyada waaweyn. Sannadkii laba kun iyo labaatan waxa uu adduunka u ahaa sannad musiibo ah, taasoo ay ugu wacan tahay masiibada korona, waxaana ka dhashay in dowlad walba ku mashquusha arrimaheeda gudaha iyo inay xalliso dhibaatada dhaqaale ee uu horseeday cudurku, balse Turkigu waxa uu sii waday jiirida dhibaatooyinka. Dhammaadkii laba kun iyo labaatan waxa aad hoos u dhac weyn ku yimid qiimaha lacagta liirada ee Turkiga, waxaana dhab noqotay tegitaankii Trump iyo imaanshihii Biden. Turkigu waxa uu ku dhaqaaqay inuu dubahabeyn lacageed sameeyo, middaas oo liirada u soo celisay qayb ka mid a qiimihii ay lumisay. Sidoo kale Turkigu waxa uu la soo baxay siyaasad dibadeed oo cusub oo la baxday galmeedna ma wada ahan, barina ma wada ahan. Turkiga iska horimaad iyo xiriir samayn waa Turkiga oo dhabar weyn aan u duwayn bari iyo galbeed midna. Sidaas ayuu ku soo gaabiyay madaxweynaha Turkigu Recep Tayyip Erdogan siyaasadda dalkiisu uu kula dhaqmayo adduunka laga bilaabo sannadkan laba kun iyo koob iyo labaatanka. Turkigu waxa uu soo maray afar sano oo dagaalo ah, waxa uu saldhigyo ka samaystay geeska Afrika oo Soomaaliya ah, gacanka Carabta oo Qatar ah, waqooyiga Afrika oo Liibiya ah, koonfurta Qowqaas iyo Suuriya.
waxa uu xiriir dheeraad la sameeyay dawladaha Aasiya wuxuuna Afrika ku soo galay awooda dabacsan hadaba waxa la gaaray waqtigii bareega la qaban lahaa bilihii December 2020 iyo January 2022 waxa soo baxay war saxaafadeed isdaba joog ah taas oo laga dheehan karo siyaasadda cusub ee Turkiga madaxweynuhu waxa uu carabaabay inay suurtagal tahay in xiriir wanaagsan la yeeshaan Israa'il wa hadii ay wax ka beddesho hab dhaqankeeda ku wajahan Falastiin waxa uu Turkigu ku dhawaaqay inuu wada hadal gogol xaar ah la yeelanayaan Greega kuwaas oo laga wada hadlaya khayraadka ku jira goobaha lagu muransan yahay waxa ay carabka ku dhufatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu inay bilaabatay wada cusub oo xiriirka lagu la wanaajinayo Faransiiska waxa si toos ah loogu dhawaaqay in Turkigu doonayo inuu bag cusub oo xiriir wanaagsan la furo midowga Yurub waxaana madaxweynaha Turkigu sheegay in ku biirida midowga Yurub ay tahay arrin muhiimad weyn u leh siyaasadda dalkiisa dhanka xiriirka Mareykanka waxa ugu yeeray wasiirka difaaca ee Turkigu wada hadal laga yeelanaya arrinta soo gadashada nidaamka gantaalada difaaca hawada ee S-400 wararka ka imaanaya bariga dhaxana waxa ay tibaaxayaan inay dhici karto isku soo dhawaansho dhexmara Turkiga iyo Sacuudiga kaas oo ay garwadeen ka tahay qadar haddii ay dhacdo isku soo dhawaansho uu la yeesho Turkigu dawladaha khaliijka taasi waxa ay ka dhigan tahay in meelo badan khilaaf ka jira la isaga soo dhawaanaya gaar ahaan arrinta Liibiya dhanka xiriirka Masar ma ahan mid la fogaysan karo iyadoo uu carabka ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu in xaalku soo fiicnaan doono haddaba Turkigu waxa uu bilaabay inuu xaalka qaboojiyo hadda taasi maxay ka dhigan tahay maynu isdhiibayba tani waxa ay ka dhigan tahay in Turkigu uu galay marxaladda xoog goosadka ah waxa hubaala inay ilaashanayso guulaha ay ka gaartay meel walba oo ay cag dhigtay Erdogan waxa uu arkayaa in Turkigu awood u yeeshay inuu go'aamiyo dheelitirka gobolka iyo kan caalamiga ah waxa kale oo hubaala in Turkigu uu iska yareynayo dhibaatooyinka ilaa heer sare wuxuuna si toos ah ugu dhawaaqay in diblomaasiyadu tahay xal ku dhagga marxaladda xigta balse waxay carabka ku adkaysay Ankara inay bilaabayso marxaladda waxa loo yaqaan xoog goosadka si loo sugo amniga qaranka xoog goosadka waa erey bixin aan maqalna marka laga hadlayo hubka wax gumaada ee nukleerka sababtoo ah waa hub aan inta badan la adeegsan balse ay qasab tahay in cid walba ogaato inaad haysato inaad xoog goosad tahay waxay ka dhigan tahay inaad leedahay halayga boqo awooddaada xataa haddii aadan adeegsan waxa ay cabsi gelinaysaa cado walba Turkigu waxa uu ku yaalaa wada isku xirta Yurub iyo Aasiya waa muhiim juqraafi ahaan siyaasadeed oo dhif ah dawlado isku xirta bari iyo galbeed waxaan shaki uusan ku jirin in Erdogan uu ka dhigay Turkiga awood goboleed saameyn caalami leh oo uusan Turkigu aragtan iyo markii uu aasaasay Mustafa Kemal Atatürk isagoo ah dawlad cilmaaniya oo reer galbeedka ku dayasho ka dhiganaysa 1923 shacabka Turkigu waxa ay ka yimaadeen Aasiya gaar ahaan bartamaheeda hamiga ay galbeedka ka qabaan waa mid qadiimi ah haddana mar walba soo cusboonaanaya waxa ay la wareegeen jawharadii Yurub ee Istanbul 1453 taariikhdaas oo dadka qayb ku tilmaamaan inay bilow u tahay taariikhda cusub Turkigu waxa uu ku maamulaa taariikhdiisa saddex waji oo awood ah tan ugu dambeysa waa dhacdooyinkiisa oo faahfaahin doona mustaqbalka.